kulan waan daawaday ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga covid 19 oo xidhan oo kale aad ka daawataan television qaranka inta badan barnaamijka bandhigga waxa aynu diirada ku saarnaa cudurka covid 19 iyo qatarta hadda uu leeyahay iyo soo laba kacleynta oo dalkeena ku soo laba kacleeyay waxaan idin soo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay cudurka covid 19 ee dalka ee ay shaacisay wasaaradda caafimaadka iyadoo wadi baxda caafimaadkuna ay dagaal kula jiraan cudurka covid 19 markii ugu dambeeyay cudurka covid 19 ee dalka ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada kale ee ku jiri doona barnaamijka bandhigga covid 19 waxaa qayb ka noqon doona hindiya ee gobol ku yaala waxaa laga helay arday 229 qof oo arday ah cudurka covid 19 xaaladii ugu dambeeyay caalamka iyana si gaar ah isu dul istaagi doona Ghana oo ah dalkii ugu horeeyay Afrika ee la gaarsiiyay cudur talaalka covid 19 waxay dawladdu qorsheynaysaa inay gaariso magaalooyinka waaweyn ee dalka Ghana guud ahaan caalamka halka la marayo cudurka covid 19 Mareykanka 500,000 qof ayuu cudurku dilay iyadoo weliina cudurku uu faraba aan ku hayo dalka Mareykanka waxaan sidoo kale barnaamijka si gaar ah noogala qayb gali doona Dr. Khalid Suleiman Qaalib oo barnaamijka nagala qayb gali doona kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana hawlgala isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir iyo isbitaalka Qaalib waxaan barnaamijka inta badan aynu ku soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyay cudurka covid 19 nicmashiina ayaa soo saartay anigu Ayub Cabdirxiin ayaa idinla socodsiinaya ku soo dhawaada mar kale iyo bandhigga covid 19 marka la soo noqdo wanaagsan daawadayaal qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa ee bandhigga covid 19 iyadoo cudurku uu ku soo laba kacleeyay dalka ayaa waxa dadaal badan ku jira wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta kuwaas oo iyagu juhdi ku bixinaya sidii cudurkan guud ahaan shacabiga looga wacyi gelin lahaa waxaana heegan har iyo habeenba dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgalaya isbitaalada loo asteeyay ka hortagga cudurkan iyo la tacaalida dadka uu soo dhataba ay ku jiraan howlahoodii caadiga ahaa warbixintii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadku ay shaacisay shalayna waxaa cudurka laga baaray dad 674 qofood waxaana laga helay 105 qofood 90 ka mid a waxa ay ku sugan yihiin gobolkan Banaadir halka Jubbaland 10 qofood laga helay Koonfur Galbeed 2 qofood Hirshabeelle 2 qofood galmudugna hal qof ayaa cudurkan laga helay waxaana guud ahaan tirada laga helay dalka hadda ay cudurku dhan tahay 6549 qofood waxaa ka bogsooday 3783 qofood iyadoo cudurku ay u geeriyoodeen 218 qofood waxaana warbixinta maalinlaha ah ee wasaaraddu ay shaacisay maalin kasta muuqanaysa in cudurku uu aad ugu sii baahayo bulshada dhexdeeda goobta caalamka iyo qodobada kale ee waaweyn ayuuna eegi doonaa balse waxaa barnaamijka nagala qayb galaya Dr. Khalid Suleiman Qaalib oo isagu ka howlgalay isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir iyo isbitaalka Qaalib ee magaalada Muqdisho waxaa wareysi gaar ah oo ay la yeelatay wariyahayaga Nimcashiine uu kaga waramaya cudurkan saameyntiisa khatartiisa iyo wacyigelinta bulshada looga baahan yahay inay qaataan horta xaaladda adduunka horta aad bay u adag tahay adduunyaduna way la tacaalayaan khaasatan haddii aan waddankeena soo qaadano mar labaadkan uu soo kacay saameyn aada u weyn bay leedahay khaasatan hadda inta dadka lagu qiyaasayo ilaa adigu 8700 meelahaas weeyaan dadka ka kacayna waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo adigu 4000 bay ku dhowdhow yihiin inta u geeriyooto dee ilaahay ugu talagalayna waxay adigu ku dhowdhow yihiin 200 iyo 220 meelahaas marka xaaladda adduunku waa wax adduunku ka siman yahay laakiin soomaaliya haddaan dib ugu noqono soomaaliya saameynta uu la bilaabay waxa weeyaan waa sanadkii hore halku ka bilaabo ka bilaabantay waa waqtiga cimilada isbedelayso ee uu weliba kulayluhu khaasatan Muqdisho uu soo gelayo waqtiga qaboobaha uu sii baxayo kulayluhu soo gelayo ama gugu uu bilaabmayo oo kale ayaan odhan karnaa waqtigaas ayuu la jaanqaaday iminkana soo Muqdisho khaasatan waxa aada dadka ugu dhex galay waqtigii dadku waxay dareemayaan hargab oo kale isagii waqti waxayna kala saari karaynin ma COVID-19 baa ku haya mise hargab baa ku haya marka waxoogaa waxaad moodaysaa in ay labadaas waxoogaa isyar sawaabiyaan laakiin waxa aada qurux badan qofku haddii uu qufac uu dareemo ama xumad uu dareemo ama uu dareemo muxuu ahaaya korka oo aduu korto jabo ama waxyaaba badan uu dareemo ama qofka uu dareemayo xitaa xaaqo ama wax kasoo go-aya ayna jirin uu dareemo
وحاذ قرح بدأ أنتو ميلحا لوغو تلقنا إيه عافماتك أمتو إذا صبارو كدبنا وكقنقار أنتو أونا فافين سخاصة وحان أوغا حد لدونا أو ليبا أن آدي آد أن أدرس تاكتونا وحوي إنه خاصة بلشد الصوماليات قيب وين بيكا قاطة إنو أدر كنفافو وسؤال مهيمة داد كينو بدن كومي براروك سنة تاوحا كينيسا لابا ميدبوي كينيسا أقوان دروي كينيسا قضب كرادي كينيسا كيني أنا وحويان دقن كينا كالتر كينا نو كينا وقفكي وحاد أركيسا أن أني قطوصها لأهان حتى بوكان عن مالن دحراي عن لكول مي أو كوفر 19 يبرامش نوعا سلوغشيك سنة قبديسا أيو حرون عافمات بوكي حرون تي عافمات كمركوكي والاقة باري وليبا سبتال كان سيدة غاركا لوغو توبرين خاطير تخاسكا اي جوغان اي داد كينا هيل اي هوب اللو هوس جوغ اي مرتينيو ويوتاقي والا باري مركا الله مركي سيدي لو باري غابد بويتي حاسكي ساة وربيلا هاي والا باري مركي لباري كهديب غابدي والاقة هلي مركي غابدي لاقة هلي استغنو حيدا هلو بارو استغا واح حبيراتي ان ودريمي انا جيرو لكن اسغنا ولا غير لبدي قف waxay noqotay in la yiraahdo de halayni kala reebo oo qofkii serious ka ahaa isbitaalka lagu reebo qofkii kalena uu la yiraahdo gurigaagii isku karatmay ma ogol in gurigi joogo qofkii dibta ugu waata anigu waxba ma qabo taas u aaminsan yahay marka bulshada number 1 waxa kamid aanahay dadka faafinaya cudurkan khaasatan dhalinyarada xoogale wayo difaaca jirkaagu inuu iska xajinayo suurag iyo u badan tahay 90% marka markuu iska xajiyo ma dareemaysaa adu sidaa tahay laakiin dadkii kale ee arruurta ahayd ee hooyooyinka ahay ama dadkii waaweynaa ahaa dhammaantood way u nugul yihiin cudurkan inuu ku dhaco si fududna uu xitaa bariyahan dadba waxaa arki ka saacaa aad aad u dareemaysaa inay ama Facebook ata ama tacsiir meel kasta waxaad markaysa dadkii waaweynaayo si aan aan ahayn socda inkastoo Ilaahay de waqtiga uu soo talagalay oo aanu taaynagu aan aaminsanahay qofna waqtigiisa aanu dhaafin laakiin dhalinyaradu waliba khaasatan ragga waxyaabaha bulshada meelaha isugu imanayaan waan ka qayb qaadanaa taasina waxay sababaysaa in cudurkii si fudud aan reerahayni ku geyno inaga oo aan aan dareemaynin muxuu ahay sidoo ku gudbay marka maxaa loogu baahanyahay marka dadka dhalinyarada ah ee magaalada imaanaya gobishaha ka cabaya ee dadku isku dhex jiraan wali oo suuqyada marka dadka dadku isaba kala socdaan dadku ma baraarugsanaba dadkaas maxaa loogu baahanyahay war dadkaasi waxaa looga baahan yahay oo waajib ku ah anigu aan oran lahaa khasab waajib in laga dhigo xitaa meel kasta qofkaas tagayo uu qaato baalka face mask la yiraahdo face mask afka lagu xidho oo qaato waa inuu qofkaasi face mask mid kale qodob kale muhiimka waa in dadkii ay face mask horta dib aan ugu soo noqdo muxuu inoo taraya wuxuu inoo taraya waxa weeye percentage of boqolkiiba 90 ilaahay baa wax badbaadiye waad badbaadi karaysa qofkaasi inuu kuma soo gudbin karo adiguna uma gudbin kartid boqolkiiba 90 haddii kale oo noo iska open air ay tahay boqolkiiba 90 waa suuragal inaad qaadato kaas waa ku qodobka kale ee muhiimka waxa weeye in nadaafadda ku jirto nadaafadu qayb weyn bay ka tahay in cudurkani aanu faafin waayo meel ay gacmahaagu ku siman yihiin ama ay taabanayaan ma garan karto meel alla meel nadiifa meel kale ma kala saari karto marka alla marka aad bulshadii ama xaafadii reerka dib aad ugu noqonayso waxa lagaaga baahan yahay in aad samaysato meel faraha intaan wax kale baan qaadin farahaaga iska meeli karto face mask wajiga ama af xidka Soomaali ahaan lagu yaqaanana waxa loo baahan yahay in markasta oo meel kasta aad tagiisid aad xidato laba saddex qodob kale muhiimka waxa weeye in bulshadeenu aad isku dayda inaad kala fogaataan aan kala fogaano waayo kala fogaanshahaasi wuxuu sababayaas in uu cudurkii qofkii qabay iyo qofkii kale maadaama aanan kala garanaynin ay u sugnaan karto cudurkii uu ku joogi karo halkii qof ee cudurkaa qabay uu joogi karo
قلب كاسي وكل فوجان شو أت مهم وح كله أت مهم وح وأنا إنه وأنا إنه أدي أت أن ربنا يعني وقت حدرنا وحويين قفكو هدي وحنصنيه وأت بوقته attention كاغو إنه كاسي أما درين كاغو وإنه أت وكاسي هي خاصة درين كأت كقبته قف كاسي كوفيد 19 إنتين لك بحاسو بيك وإن الدريمي كرتا قف كاسي إن أنا دقنتي إنه قف كاسي وقوام مثلا دي بعد تذا كلا أت كمهم وحويان عذر هذه سنة ضد كي هرا ولا دقمين عادي كيس كجبو كي أبو قنيني يعني إلا إنك الله أبو قنيني قفكو لما باهنا بوقشو قف إن سبيتال لغو بوقضة أما قف بوكا تليفن ككرا حضل لكن هداد خفتيح التعين آد اتكتو وإناد ادقان تا قف آد اتحديري حق بقف قولي واتبوقان كتا لكن عدر كانوك العدر كيدتك لغو بوقني معها هدي قف لغو الشيغانا وحمهيما انت تكفو غان كرتو إنا تكفو غانتو قضب كلاقي عن كدر يا وحوي إلهي نفتي ساحيا قفكو هدي قدنتو وحيابها مساعدة جدا آدك أن هذه تشير قلبك يكون حوريك تاو حوي ميتك ولا صوق هذه مقال وحلا دحكيني يا محوها يددك الحديثي مساعدة كده حديثي ميل قوني إلا أصمعي والله إلا أدور هيدا إنت عذر كان يصعده بددك ميل قوني هل لقيه هل قدت كده وحي حق وإن قولي هيدا السلام على الله قف حق وإن قولي كنت كنه لا سمع قف قدتك حتى عسى يا أكنه أنت تقولي لا سمع إنكِ بعدين عقرب قوادنا قف كي بنا سواء قف كي الذي سبا وتر سدي وحن أنتق منا دقن كي هراء قدتك هراء أدي من يا أكنه تحسن أد أنتق منا ولك ولك هذا إن وعي جرين تو أد بوجه هذا السكين فيس ماس كاسي أد مهم يا قف إنه حده مرحد المجال ده أصاب بحياه أما عدو لكل ما يوكو خسبيه بقول كيف السجاشن عدو كاسو كيارين لبا قطف كلام مهم كاو حويان إن عن كلف فوقان شاها لبا قف أما ضد كروبس كمي أنا على سكوضة إيماني أما عروس ياغض واحد أركيس حفلة اللي يالو دتاقي عروس بالو دتاقي واحد أوكلا إميكا إن قف ضد حتى هدي عيني عدقبتها عيني تير وإن يوقف لفتر كيس ووز كانت مين وحميمة آدي آد مهمة عادي وقع قفك كوس هدو قفك عدو كوأه عاد أركيس إنه وحكوسا وطأمة هبها وطأمة وحده وكعش عمان كرتا لكن وح قف وحكو قرصون هتكوسا وصعنا وحبك كرنين تحس أول جبلا إمك عذر كني وحويا وعدو قرصون إلى هاي نجا قبته وحقفك مركب كليات وكعش عمان كرا كجورتي كرا وحوي هل قطبك جورتي كرا إن وحيابها دخاتيرت أن سلسو قد بنيو لكت أي قاعدتان تطور وأي كميتة تلوينك فراعة تلوينك محوها هاي لأن أنا قفكو مقابل آدي آد تلوينك عافماتك وإن قفكو قوستنبيتك وقوقينيك قريقاك هدي آد حانون يحمد يقندق يوحيابا نوعاسا تدريميسيد إسا صوبات هدي آد إسا صوبات قويدو يقلبت أبوين وحويا قفكي أو إلا أي سوري ذاتو وقفكو ويراضني هو هلا يقعد أسبتال هلا يجي نقص كله قفكي ما إيمانه يوم ماله ماله لوقت هلا قال ذاتك كذي أركع ذاتك هنا ودريني صار قفكي أنت أكسجين قفكي استعماله it's very difficult حالته أتبع ذاتك قفكو هم رجوا سيريس حالته حالد أنا وحول لك قبل كريم ها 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 horta een barnaamijkan dadba u toobaran isbitaal kasta horta waxa horta in horta meelo fara badan oo magaalada iyo gobolada lagu baaraa way jiraan waxa horta aad qurux badnayd in isbitaal kasta laga helo
ستحدركي وحينا وأدفوا لانك قف كيبا سبتال كي سبتال بعدي إن إن هالقف لا تبر لا مركو قف صقلا برون وحقول ريا لجب عاري ونقضه كوفنانتين لكن تعسنا وحقوبة أنت تقال فرب بدن وحقوبة أنت هاي محو هاي تحدر فرب بدن وحقوبة أنت هاي دتك أوفود شيئا وحنب كوفود شيئا ما أنت هالقف هذا كتير إنيو نمرق قف أدس إسك عادس كسعودة كتير نمرق كوفنانتين ما كاسو باري ما كورونا فارس ما كاسو باري هذا كتير وروح أسألني ما هي بتاعي ما أمس هي ذكر مرة كفير إنه مركع عروت هي اللي روحها هو صامين وفيها حنقة كوفيد أوكي ورتكي هراء يكن حتى بكل دمية كي هراء وحورت أدو سامين شريدت كواوي كان لكن حتى عن وحيابها وكوب صدي إيش كستوك وليبه وحو آد أصامينا يا تديوه دفاعه آد حسين أما تدوه وينها هذا أما تديريرها هذا انت بو والله يا إميك انت بو انت كل ما تدكي كل انت والله يا أما تدكي او إلدرن انت بو والله يا مركا عذر كان سامين وين أرتوح وقصة مهيا نمبر ون ونف مرينك قفك وحا أصامين وين كدريما halka ugu horeeyse uu ataago waxa weeyaan waa qaybta neefmareenka neefmareenkii hadii ay dhacdo qofkiina uu khalkhal uu ka galo ama oxygen-tii loogu tala galay uu jirkii u heli waayo organ failure waxa la dhaqa ku dhaca ama xubnihii jirka bini'aadanka ayaa hawlgab noqonaya ugu horeeyaan kelyaha wadnaha iyo sambabada oo meelaha khaaska aad marka in cudurkani dawooyin oo hadda vaccination iyo waxyaabaha waa la soo saaray laakiin kasto wali ka hadda la daba socdo oo side effect iyo talaalkii waxyaabaha la daba socdo laakiin waxa aad muhiim u ah qofkiiba sagaashan qofku inuu aad ugu taxaddaro bulshadeena Soomaaliyeed meel kala xayiray ma jirto meel kasta waxa سيدي سوقي عادي جاها، وترتاد بلس بوكي تيكر، إنك استدقفك كل بحالة ويستعجلك حرنت، حالا يا بطة كقارن السفمر عكو النقطة، وحكو حرنت الدفاع قفك، هدقفك تدك بدن كأدك قصة عميني وحكم ده، تديوجا عضو الره رقبي كرونيك ديزيزس كلاية قادة، سيدا معانك أكله يديكرك أكله كواس dadka qaba aad buu saameynaya saameynta inta leeg ee ku yeelanayso qofkaasi way kolka horeba difaaci jirka wuxuu la daalaa dhacay cudurkan hore soo xiyay kan markuu ku darsamo uu la saameynayo aad buu isku kaalmeynaya qofkii meel uu ka kasoo noqdo aad baa saameynta su'aashaad weydiinaysa wax weyn su'aashaad weydiinaysa wax weyn sida jirkiisa qofkiisa ay raad ay u yeelanayso waxay ku xiran tahay قف والبا قبوا إلى هاي السفمر وقدي يا قدي فاعتون قفكو أنا وحفا عذر أنا سأقول أنا قبل لكن هذي ما أنت وقوى عذر كرونيكو هذا هذاك هتك وقوى وح أي سامي وين كله هذا هاي قف كاسي إنه كتا وكو كينا صورة كده إنه كنيه كفر يستا إنه ودنه سحتا وجرسي محو هاي إن دباتو إنه كورونري أرتري ديزيز كمان على هذا ديكو صامرة أو كذا وأدو صامير، إن وحلو بحي حي، إمك وحتى خبرض وحيا باي صوص عارين وحكم ده، سكرت الله استعماله إن لا يري، صامرين ود أركتي شاه أدو سكرت وربو، سكرت وكقيب قعدتها إن محو حي إن عذر كني وشركي وأدو قفاف، أدو قفاف. مركب قف مركب كل دعوة مركب جيتي واو دلية مسيا وكل دوم وصو دعية مسافر مركب مرة مقف في الدرك تري أتوصل كل دعوة إن محل لوجب هي مركب قف إن هان في استعمال كلام سؤال شنهين كأهوات قف كي وحياة بهرت أدل لوجب هي وحويين قف بهرت وحكون دعية مركب حمد أن كل تشوق لهين مركب حمد كون دعوة وحقوب بهن تبي أدل فرد الناس
waa jirkaagii biyo badan baa ka baxay. Waxyaabaha sonkorta lehna hoos baad u dhigaysaa, sonkor badan ma isticmaalaysa. Waxyaabaha protein kale ee waxyaabaha nafaqada leh ee protein kale aad jirka u kaalmeynayana iyagana aad baad u isticmaalaysaa, waayo waxaas waxa ay isku dayayaan inuu difaaci jirka u sare usoo qaado. Hadduu sare usii qaadana waad ka kici karta. Waxa aad muhiim u ah qofku haddii uu dareemo in yar oo xanuuna, xitaa hadduu dareemo madax xanuun ama waxyaaba calaamadaha loogu talagalay ka mid tahay qofku xumad hadduu dareemo, inkastoo waqtiyadii hargabka aan ku jirno aniga in kula hadlaya waan dareemay xitaa qufac iyo xumad markiiba waan tegay meesha waan soo jegay negative, waayo waxaa waqti cimilada socotay ku xidhan tahay, cimilada socotay iyo jawiga ku socda qofku cimilada isbedelaysa, waayo xilligii kuleylahan gelina markastoo xilligan ay dhacdana kuleylaha u dhacana waxaa aad muhiim uu soo gelayana kuleyluhu soo gelayana waxaa aad muhiim u ah inuu qofku aada uga taxadiro waqtigaasi waqtiga hadada kala loola kar runta haddii laga hadlo xaqiiqada waa waxyaabo la hayo oo la hubo. Waxaa laga yaabaa qofka nolol yar oo iska qurux badan isaga nool qofkaas wuxuu u adkaysanayo inuu qofkeeda aan adkaysa, taas horta waa mid dadka ay caawinaysa. Laakiin kaas waxaa muhiima iyaga laftirkooga taa lagaga tegi maaye, sida dadka kale u taxadirayaan si ka badan waa inuu taxadiro, waayo waxyaaba badan bay koobsanaysaa. Gurigoogii oo isku yar oo cidhiiriya oo meel lagu kala faala la-aani jiray, waa inay taxadirkoogu aad uga sii bataa sida dadka kale, waayo cudurkan ilaa iminka looma kala saarin inta immune system ee difaaca ee qofkii uu saameynayo qofku aanu saameynayo, inkastoo oo da ahaan ay ku kala xidhan tahay. Nadaafadana waa inay aad ugu dadaalaan dadkaas. Waa dareemi kartaa qof hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed ama caruur bush intay ku nool yihiin, waxaa loo soo aabuhu ama hooyadu ay u keenaysaa day life ay tahay, nolosha sida u adag tahay waa dareemi kartaa. Laakiin waxaan aad ugu taxadirayaa leeyahay inta aad karaankiisna aad kartaan nadaafadda ku dadaala. Ku face mask ama bujiga baalkan lagu xidho iminka waxaa jira, waxaan aada ugu farxaa mataqaana dadkeenii wacyigelin waxbay kolba kusoo kordhinaysaa. Waxaad arkaysaa dadkii magaalada oo face maska baryahan aada u isticmaalaya soo qaadanaya, inkasta oo la odhan karo marka sanadkii hore loo eegay iminka marka la isbarbar dhigo sanadkii hore aad buu u yaraa. waxaana keenayay face mask ma mid kala qaali buu ahaa, hadduu ku lama awoodi karin. Hadda iminka oo kale $5 baa la siinayaa boqolka xabe ee face mask ee isku xiran, berigii hore $500 buu ahaa. Marka dadkii ma wada awoodi karin aad bay uyaray. Ta kale eed soo raacdayna waxa weeyaan dadkii waxa ay ka tolanayaan dharkii caadiga ahaaday face mask say difaac iyo waxaas uga dhigta. Taasina waxay aad uga taxadiraysaa, waxay aad u yareynaysaa inuu cudurka. Horta su-aashaas waa muhiim. Anigu waxa aan qabaa in meel lagu baadho qofka haddii loo helayo qalab u gooniya iyo dad u gooniya u tababaran haddii loo helayo, oo shuruudihii loogu talagalay qofkaas dadka cusbitaalkaas uu kasoo bixi karo loo samayn karo haddii ay jirto way fiicnaanaysaa. Laakiin meel aada iska furato oo tiraadid waxbaan ku baadhayaa adigana kuuma fiicna, bulsho weyntana uma fiicna. Laakiin in shuruucda aan ilaalino caafimaadka oo aan dadkeenana u naxno, jirkeenana u naxno, ummaddana waxtar aan u yeelano oonin waxyeelo u yeelan, taas aan aad u taageerayaa. Meelo lagu baadhaa way jiraan, laakiin waxa aan dadka aan aad iyo aada ugu boorinayaa meelaha loogu talagalay ee taxadarka leh inay tagaan, si aynay iyagu haddii ay qabinba aynay usoo qaadin. Waayo qofkii shaki baa haya, wixiina wax aada hubto maaha.
marka waxaan leeyahay qof kasta oo barnaamijka dareema waxaan leeyahay halka loogu talagalay iyo wacyigelinta dadku ay ku dhakhaatiirta ku siinayaan inaad qaadato inaad isbitaalka iigu dhowbaan tegayaa tiraahdo maaha midda kale waxaa aada qurux badan qofku in uu xogta dhabta raadiyo waayo meelo loogu talagalay baa jira wax lagaa baaray maba garanaysid meelaha qaar marka waxaa loo baahan yahay inuu qofkii caafimaadkii isaga intii uu shaki geli lahaa waxaa aada u qurux badan meelaha loogu talagalay dhakhaatiirta soomaaliyeed iyo dhakhtar kastaba waxaa la gudboon kuna waajib ah in ay qabtaan waxyaabaha ummadda wax u qabanaya iyaga oo ka shidaal qaadanaya ama xogta ka helaya dadka uga khubraro waxaa muhiim ah in kow wacyigelin qof kasta oo aada aragto aada wacyigelin karto aada u sheegi karto waxyaabo kasta oo dhibaato u keenaya iyo sida uu cudurkani uu ku faafayo iyo qofkaasi waxa u roon ee uu samayn karo waa qodobka koowaad taasi waxa weeyaan waa wacyigelin guud mid kalaa jirtaa oo dhakhaatiirta looga baahan yahay iyaga laftarkoogu waa inay aada u taxadiraan ugana taxadiraan in ay iyaga laftarkoogu aynay isku dayin inay cudurkan faafiyaan taxadirkaasi wuxuu keenayaa khaasatan ummadda soomaaliyeed marka aada qof kuu soo galo bukaan markuu kuu soo galo wixii aada bukaankaas aada ku aragtay ama sidii aada u qaabishay ama qalabkii aada ku qaabishay qalab kale oo aan qofka kale usii gudbin karin waa inaad raadin kartaa waayo dhakhaatiirtu kow saameynta ugu horeysa haddaan xitaa dib ugu noqono sanadkii hore dadka ugu horeeya ugu hor dhacay cudurkani dhakhaatiir bay ahay waayo lagama taxadirsanay qof qof ka taxadiray ma jirin qof qof ka warhayay ma jirin qof walba waa layska socday ilaa dhakhaatiirtii markii dambe ay soo dhacday dhakhtarku waa in uu kow waa inaan wacyigelin badan aan samaynaa oo ummadda qof kasta oo bukaana kuu yimaada aan ku odhan karnaa warniyahow baalkani waa halis covid-19-kani halis weeye si aad uga taxadiri kartidba uga taxadar calaamadaha calaamado gooniyo lagu gartaa jira oo ay ka mid tahay xumad aada u badan ama qandho aada u badan qofka oo qufac daraay ah ama qalalan qofkii oo aan kasoo go-aynin jirka oo qofka dhan wada xanuunaya waxaa kale oo kamida qofkii oo mararka qaar naqaska uu ku dhegayo qofka markaa waxaad ku odhanaysaa haddaad qof ku aragto ama aada dareento adoo u nasteexaynaya waxaad ku odhanaysaa ni meelo santar ah oo loogu talagalay baa jirtay orodada qodobka koowaad weye qodob kale labaad haddii qofka aada la kulanto adiga laftarkaagu waa in aad si gaar ah isku baadhaa oo si aanad is odhaniyaho waxba maad qaadin marka wacyigelintu aada bay muhiim u tahay waa aada iyo aada aada iyo aada horta sanadkii hore iyo sanadkan waa kala laba horta sanadkii hore kusoo boodayahay dadku xitaa markii wadamada yurubta iyo maraykanka aada buu saameeyey intuuna soomaaliya soo gelin dadka aada loogu baqeeyey wuxuu ahaa dadka wadankeena waxay waxyaaba badan baa keeni karaa haddii anagu aan sidaa aan u qiyaasay jawigeena iyo cimiladeena fresshaba pollution ma laha adduunyada waxa waxlaynaya waxa weyan waa toxic sun kanna wuxuu badanka aada ugu dhacaana waa neef mareyka adduunyada badankeeguna toxic weeyaano pollution badan baa ka jira taasa warshadahaas iyo waxay maadaama warshadii aynay xitaa afrika xitaa uu ku yiriyahay warshadahaas xitaa waxyaabahaas saameynaya pollutionka faraha badan leh wuxuu ka qeyb qaadanayaa in uu cudurkii uu si khaas ah uu dadkii ku saameeyo waxyaabaha berigii hore dee wax markaad baranayso
marka oo horeysa uu adag yahay saaxiibta ula macaamilayso dadkii xitaa berigii hore markuu isbitaal dadkii lagu talaga meel lagu talagalay ma jirin ha imika tadawr badan baa jira oo qabta wasaaradda caafimaadku ay wado dadku ay taxadarkiina aha wacyigelinna ha ahaato anigu aad iyo aad u dhaliilaya bulshadeena oo kula dhaliilaya weliba sida aynaynu wacyigelintaynu qaadan waayo waxaan qofkii haddii aynaynu taxadar haddii aynaynu muujin dhibaatooyin badan bay dadkeeni ay ku saameynaysaa aan bulshadeenana dib ugu celinaynaa marka wacyigelinta iyo taxadar la-aanta kow waxaa ka mid ah horta waxaan rabaa inaan waxoogaa yar kusoo koobo barnaamijkan anoo uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtaba horta waxaan leeyahay qodobka koowaad ee aan leeyahay waxa weeye ummadda soomaaliyeed cudurkan in uu faafo oo uu bulshadeena ama dadka kale ama cid kale cid kasta uu gaaro kow innagaa kaama ka mid a waayo uma soo jeedna umana dhaganugul dhaganugulo barnaamijkan in aan haba yaraatee aan dadkeenna aan sidaan uga taxadiri lahayn aanu sameyn waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxa weeye ee aan qaadanayno in qofku uu facemas uu iska xidho marka uu magaalada uu tegayo ama markuu cid la kulmayo qodobka kale muhiimka ah waxa weeye in qofkii uu bulshada marka meelaha ay ku kulmayaan ee faraxa badan leh uu ka fogaado intuu ka fogaan karo la yareeyo oo bulshadii meelaha faraxa badan iskugu imanaysay waxaad arkaysaa dhalinyaradii inay kubad wada ciyaareen ilaa stiil dhigtan barnaamijka wada arkaysaa inay kubad ciyaare isbitaalada qaar way leeyihiin isbitaalada qaar malaha waxayna u badan yihiin badankooga inayna barnaamijkaas ayna haysa waxaana anu ku talinayaa waxa weeye in barnaamijkaas cid walba faraha lagu soo riyo dad loo tababaro shuruudaha loo baahan yahay waayo waxaan daweynayna waxaba ka daranba waxaan faafinayna m horta wixii in la ogaado oo dadkii midda kale majaharabaabintuna way dhib badan tahay maogta qofkii waa qof iska miskiina hadduu kuu yimaado wadada saxda haddaad u sheegi weydo qofkii waxaa laga yaabaa waxaad u sheegaysa inuu iska qaata taasi si fudu qaato marka waxaan leeyahay qofka raba in isbitaalkiisa uu keeno in barnaamijkan uu baa horta in la xakameeyo aad na muhiimuta oo meelo khaas ah oo dadku ay meelhorta meelaha badanka ay soo gaari karaan laakiin dad loo tababaray oo barnaamijkan u bisil oo qabanaya oo usoo jeeda oo qalabkeyga haysta in la helo marka kaa la helo meelaha isbitaalada ah in control dadkaas inay si fiican u shaqeynaya sidii loogu talagalay u shaqeynayaan in kale in la kormeero haddana lagu ilaaliyo bulshada soomaaliyeed waxaan leeyahay intii inagu aan wax isku tari lahaynayn wax siyey waxaa ka mid ah soomaalideenna ilaa waxaad mararka qaar waxaad dareemaysaa ilaa xanuunku qofku qabto lagama yaabo inuu ka tahay imika dunyada kale qof bilaa maasa hadduu kasoo garab istaago waad ka ordaysaa soomaalida waxaan leeyahay qof aan maas lahayn ama maas aan xidhnayn inaad ka taxadirto inta aad ka taxadiri karto ko waa inaad isku daydaa meel kasta oo aad nadaafadaada aad ku hagaajin kartid weliba farahaaga aad ku maydhi karto haddaad meel gasho aad ku maydhi kartid in aad isku daydo in aad nadaafadaasi aad isku daydo inaad nadaafadaasi aad ka taxadirto qodobka kale ee aadka muhiimka u ah waxa weeye sida aan ula macaamilayno bukaanada bukaan haddii la booqdo waa inaad isku daydaa bukaankaasi aad booqanayso in uu masalan covid-19 ba u qabo oo taxadar xoogan aad muujiso oo aad ku muujiso naftaada iyo nafta reerkaaga kolkolabada waxa ugu muhiimsan qof waxaasuu soo gaaraya waxa weeye waa naftaada iyo nafta reerkaaga wixii faamiligaa dib ugula noqonaysa qodobkaasi waa qodob muhiim
waxa kale oo aad aan ula talinayo ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan qofkii dareema wax yar oo xumad yar waxay doontaa ahaato in uu isku dayo inuu meelaha santarada goobaha caafimaadka lagu baarayo uu tago uunays soo istaagin anigu wixii war ma qabo dhibaatada ugu weyn haystaa waa tan waxa muhiimna qofkii inuu intuu taxaddari karo taxaddari waxa kale oo aad muhiim u ah goobaha caafimaadka haddii qofku uu rabo inuu booqdo imika isbitaalada qaar waxaad arkaysaa iyada oo qofkii isagoo maas aan xidhin magaalada meeshii iska dhex joogo ma garan kartid qof hala qof ugu dulhaynaysa goob caafimaad haddaad tegaysid waxaa kugu waajib ah inaad maaska xidhato iyo goob bulshadu ay ku kulmayso labadaba haddii aad tegaysid waxaa kugu waajib ah inaad baalka maaska xidhato midda kale cudurkani cudurradii kii horoo kale aad buu ugu saameyn badan yahay oo jir ahaanna aad buu horo ugu faafayaa bulsho ahaanna aad buu horo ugu faafayaa oo kulkii hore dhaatadii la hayay iyo dhaatada iminka la hayaa aad bay u kala badan tahay marka siduu u socdo rapidku ku socdo ama fastu ku socdo aad iyo aad waxa ay uga badan tahay kii sanadkii hore jiray waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado ummadda Soomaaliyeed haddii qofka bini aadanka aanu waxba qabsan karin cidna waxbama qaban karto walaa dhakhaatiir baan wax u qaban karin walaa wacyigelin baan waxba u qaban karin waxaa loo baahan yahay qofkii waxyaabaha lagula talinayo inuu qaato uu reerkiisa iyo naftiisa iyo ummadda Soomaaliyeedba uga taxadiray shukran aad iyo aad adaan mudan adaan mudan shukran qaalid suleyman qaalib ayuu ahaa oo u waramayay waryahayaga naciimo shiine isla markaana waxa uu faahfaahin ka bixinayay saameynta cudurkan khataraha iyo wacyigelinta looga baahan yahay in bulshadu ay qaataan gabagabadii barnaamijka soo gaarnay caalamka haddii aynu eegno india waxaa cudurku uu ku dhacay isla markaana oo maanta oo khamiis ah la waranayay in laga helay dad 1,708 qof oo laga helay cudurkan sidoo kale sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay iyada oo cudurku hadda guud ahaan dadka la baarayna 4,900 la soo dhaafay yihiin 16,738 qofood waxaana dalka hindiya weli cudurkan uu yahay meelaha aadka ugu badan oo dad 1,000,000 ka u dhaafayana ay la dhibay yihiin 229 arday ayaa laga helay gobolka maharashta la yiraahdo isaguna cudurkan si lamid ah waxaa cudurkan Maraykanka uu farabacan ku hayaa iyada oo 500,000 qofoodna uu cudurkan ka dilay guud ahaan Maraykanka makala dhaho iyadoo weli saameyn badan uu caalamku ku hayo Ukraine 4,000 saac la soo dhaafay 19 qofood ayaa qaatay talaalka cudurka COVID-19 Gaanana waxay qorsheynaysaa in magaalooyinka waaweyn ay gaarsiiso 600,000 oo talaalka ah oo kaas oo markii ugu horeysay la soo gaarsiiyey qaaradda Afrika dalka Gaana oo kaliya ayaa la soo gaarsiiyey shalay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka bandhigga COVID-19 tan iyo barnaamijka kala midka intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.